waxa weeye kastanka boorma waxaa ka dhacay tuugo maalmaha guuxi u socday waxa weeye guuxa waan maqlen laakiin saagsi dhaba u dhacday saddex qof oo beeraha kasoo jeeda makaaxi la yidhaahdo oo loo tirinayo waddana oo iyagu awalba kulmiye ahaa ayaa saddexdeeba saddex qabiilka ay la yidhaahdo mahaasaha iyo mid habar cafaaha ayaa sirajooga lagaga tiriya xilkii sharafna maaha xilli kale guur baa lagu jira waxa weeye waa xilli la dhowrayo ummaddu waxaasaha sida wax laga soo baxay doorashooyin dadka in la dhowro weeyaan dadka intii doorotay iyo intii aan ku dooran buu madaxweynu u wada yahay muuse laakiin sawirka maanta la bixinayo ma dhacayso lixishacada somaliland annagaa u dhalanay oo iskale annagaa halkaa soo gaarsiinay ma doonin annaga nagu sawiro mucaaradad iyo somaliland nacayb ma dhacayso saas wallahayna dhacayn oo billaahu tallaah udhaare somaalida anaa ilaashanay lixishacyada anaa leh kishale aan ka ilaalinay aniga mucaarad iga dhigi maayo waxaana leeahay dowladda cusub iyo maamulka cusub ah fiiro gaar ha loo yeesho waxa weeyaan sawir xun oo annaga lala doonaya cidda ka dambaysana waa la garanaya waa wixii awalba muuse dadka kaaga beedheen halkii shalay lagaa dilay ee dadkaasi codkooga aad ku weyday halkiiuba dagaalku kaaga socda adiga waxa weeye annaga ma ogeyn waxa weeye annaga xukuumadda cusubna waan la shaqaynna laakiinse sawirka laga bixinayo surtooyin maayo ma raba wallahiaan aqbalo annaga doodayaqaan baa leh dad wax soo maamuli jiraan anagu dad garanaya maamulkaana dad siyaasadda garanaya sawirka la doonayo muuse waa arkaysa waxa weeye waxaa foolxumada dhacay dadku waa degaan waa aqliyabadii gobolka wax la qarin kara ma cadceed laguma qarin saxaabada eelayno sida lala rama ama siyaasadda looga dan leeyahay dad iswaaye baa annaga raba in la shaabadayaan waan cod baan keenay anugu de codka iyo aqlibadiina waa la hayaa somaliland cirif la cirif waa laga ogyahay laakiin aniga lagu shaabaday maa dowladda iyo xukuumadda anaa ilaashanaya cidna uma ogoli foolax bay sidadin xukuumadda waxa weye cidda ka faadaysanaysaa ilaa tii hore ilaa tan dambe waa cidda nala daba socota waa lasaynici maanta waxaa ka dhacay gobolka mawdar gaar ahaan degmada boorama arrin lama filaana oo u eeg in dadka la kicinayo bulshada ree kawdal ama bulshada ree boorama arrinkaasi oo ka dhacay kashtanka magaalada boorama waxa weeyaan arrinkaasi oo maanta lagu jiro xilli xasaasiya oo kala guura dowladdii horena dhammaatay tii dambana ay cusub tahay wayna welina soo gaadhin waxaan u aragnay arrinkaasi annagoo ku hadlayna magacii xusbiga wadani in uu yahay arrin xasaasiya oo kicin dadweyne ah oo in dadka la kiciyo la doonayo mas-uuliyaddeedana arrinkaa waxaa iska leh ciddii hawshaa ka dambaysa ee dabada ka riixaysa ay ka kow yihiin xubnaha la keenay halkan ee kashtanka la keenay uu ka kow yahay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland saydici madaxweynaha la doortay madaxweyne ku-xigeenka la doortay mas-uuliyaddeeda isagaa qaadi waa kicin dadweyne waxaan leenahay arrinkaa haddii laga noqon waayo mas-uuliyaddeeda isagaa dusha u qaadan waxaa ka hadhay muddo yaroo kooban dhowr iyo toban cishaa ka hadhay kala wareegii xilka waxa weeyaan in lala sugan yahay cidda la bedelayo iyo cidda meel la keenaya shaqaalaha waa la bedeli jiray weligeedba laakiin maxaa sababay maanta oo weli aan xilkii lala wareegin inuu arrinkaas yimaado waxaan u aragnaa kicin dadweyne waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mas-uuliyaddeedana isagaa dhabarka u saaran